خليف عبد عمر، خليف عبد عمر. doorashada lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee ah xarunta labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuwaasi oo ay kolore soo saareen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Kuraastan ayaa qaarkood waxaa ku soo laabtay xildhibaano horay uga fadhiyey sida Khaliif Cabdi Cumar, Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene, Cusmaan Cabdi Daalo, Maxamuud Cabdullaahi Axmed, iyadoona labada xildhibaan ee maanta la doortay kuna cusub baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay kala yihiin Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Injineer Cabdikariin. Waxaase doorashada kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer state ee Hirshabelle, isagoona sheegay in si nabad ah ugu soo dhammaatay lixda kursi ee maanta doorashadoodu ay ku qabteen magaalada Beledweyne. waxaan halkan ku soo qulaasaynaynaa doorashadii maanta ka dhacday deegaan doorashada magaalada Beledweyne, doorashadii deegaankeedu ahaa Beledweyne, magaalada madaxda Hiiraan Hirshabelle, taas oo wareegii labaad doorashada. lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota. Khaliif Cabdi Cumar, ex-xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu kusoo baxay kursiga, nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. waxaa kursiga kale kusoo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdullaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 6. waxaa kursiga saddex kusoo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 3. xildhibaanka afraad ee halkan maanta kasoo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 22. waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta kasoo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 68. kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guuleystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. natiijada hordhaca ah state-ka kasoo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. insha allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu matali doonaan, ayagana ilaahay subxaana wa tacaala ahaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka la saaray kuwii weliya ilaahay ka dhigo. aad baad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cumar Guuxur, Baahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.